magaalada Hargeysa waxaa shir jiraayid ku qabtay qaar kamid ah salaadiinta waaweyn ee Soomaaliland waxaana salaadiintani bogaadiyeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliland oo taageeray sadiga military ee dawladda Imaaraadka Carab doonaysa inay ka sameysato berbera salaadiintu waxay si gaar ah ula hadleen dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil waxaanu maanta halkan isugu nimid anagoo ah salaadiinta gobolka Maroodi Jeex gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer waxaanu taageereynaa go'aankii ay labada gole ansixiyeen ee ku saabsanaa saldhigga laga siinayo berbera Imaaraadka Carabiga waxaanu leenahay marka hore aanu u sheegaynaa Soomaaliland iyo beesha caalamka iyo Imaaraadka Carabiga waxaanu leenahay saldhigga waanu soo dhaweynaa haddana madax dhaqameedka Soomaaliland cid kasta oo heshiis ay dawladdu la gasho sharciya oo loo arko inuu dalka iyo dadka horumar ugu jirin waanu taageereynaa dadka reer berberana waxaanu leenahay walaalayaal wax kasta oo berbera laga qabto raandiiskooda idinku idin hadhaya faa'iidadooduna idinka idin hadhaysaa mar haddii aan golayaashii aynu dooranay iyo madaxweynahaynu dooranay ogolaadeen oo ay keeneen mashaariicdaasi ma wanaagsanayn inaynu ka hortagno waxaanu leenahay waxaanu taqriir almasiirkeenna aynu ku dooranay waxay sameeyeen ay yeeleen ee ay keeneen baanu raacsanay waxaan mahad u naqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee Ilaahay waafajiyay imaatinkii uu yimid oo xukunka qabtay inuu dalka horumar badan ka bilaabo horumar fara badan inuu ka bilaabo tanina waa tii saaka ugu dambeysay insha Allah halkaa waxaan leeyahay madaxweynaha madaxweyne waari may sida war ha ka hadha la yiri waari may sida war ha ka hadho waxay ummaddu kugu dooratay dalka inaad horumar gaadhsiiso horumar inaad gaadhsiiso aqoonsi u raadiso dhaqaale u raadiso yani arrinkaasaa lagu doortay arrinkiina waddadiisii wadaysaayo waxna waa qabsamee waxna Ilaahay baan ka sugaynaa aad iyo talba arrinka ugu raacsanahay oo ku hambalyeynayna iyaga iyo golayaashiisa taageerada siiyay ee labada gola ee ku raacay labadaba waan ku hambalyeynayna nimanka ka iyo meelaha yooyuda ka haya hadlayana de waxaan u dooranay madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenka iyo golayaashuba inay dalka dantiisa qabtaan iyaynu u dooranay kolkay talada dalka qabtaan inaan wax dambe ka daba yooyu nidhaahna wax hagaagsan maaha waxaan leenahay waxaan u dooranay weeye waxay nimankaasi qabteen Patrick Koosaar Maxamuud Telefishanka Caalamiga Star Hargeysa.